kulanti wanaagsan daawadiyaala halkani waa dhuuxa wararka akhbaaraadka baahinta habeen ugu waaweyna waxaa qeybka garaajaama garaad cali oo laga saaray gudaha magaalada laascaanood iyo guud ahaan gobolka sool iyo xaalada ha lisa oo ka taagan deegaanadaasi kadib kalaafkii ugu xooganaa oo ka dhexqarxay dhinacyada huwanta ee gobolka sool howlgal malatiri oo somalilan kaga dhawaqday jiidaha ee hore ee furmaha iyo go'aanka saraakiisha gaaray deegaanadaasi maxay tahay kala dhantaalka awoodihii harti ee deegaanadaasi mar kale soo shaabaxay maxayse tahay khatarada go-aanada ah ee gara jaamac u u saxeixay maamulka ee puntland wararkii ugu dambeeyey ayuana halkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale waxaa qeyb ka ah baarlamaanka soomaaliya oo ganafka ku dhuftay inuu xasan sheekh maxamuud gaara garowe iyo sharciga waxkabeddelka dastuurka soomaaliya oo si deg dega loo meelmarinayo xilli mucaaradkiiyo siciidanay afka furteen qodobada iyo kuwa kale goortan waxay qeyb ka yihiin warinta wararka shabakaada dhuuxae u diyaargarooba isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii ad daawateen iyo kuwo kale ynu gudagalno ku birbogeno yotub ee dhooxa subaskareebka saare janaalkeenna ka mid noqo saaxiibbada nagu xiran oo alaaba ku teexan wararka iyo warbixinnada quseeye arrimaha somalilan yagayiga kale ee soomaalida aynu halkan baahintooda ku gudbino oo saaxiibadaada muuqaalkan la wadaag si ay macluumaadkeenna ugu xirnaadaan aan ku bilowno maalmihii lasoo dhaafay waxaa mid ka mid ahaa khilaafkii ugu cusla u ka dhex taagnaa huwanta garaadada ugu sarreeya iyo maamulka deegaanka ka jiray ee dhinacyada somalilan dagaalka kula jiray waayihii dambe kuwaan oo si adag isugu maandhaafatan iyo dib u doorashadii siciddani garaad jaame garaad cali ayaa la xaqiijiyey in guud ahaanba laga mamnuucay inuu gudaha usoo galay magaalada laascano taasoo horseed u noqotay inuu qayb ka ahaa dhinacyadii saxiixa xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka puntland ee deegaanadaasi ka soo baxay maadaama beesha ay markii hore isku ogeyd inaysan wax saamiya ku yeelan karin buntland si ay u noqdaan maamul gaara tani ayaa albaabaada ku firtay guud ahaanna meesha ka saarta iskudayga dhinacyadan iyo qorshahooda ah inay noqdaan maamul ka mida maamullada ka jira koonfurta soomaaliya taas oo qaranka uu si aadag kaga baaraandegaya guud ahaanba hirgelintiisa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa garaajaama garaad cali oo dhaqaala dheeraada ku qaatay sicidanina kulama kula yeeshay garowe oo kusoo wajahnaa magaalada laascanood guud ahaantiisaba in laga dida ciidamo hubaysan oo beelaha kala duwan ee dhulmahanta u dhashana ay sheegeen in uusan isku imaanin gobolkaas maadaaba uu sabab noqon karo in ay ku toogtaan xaaladdan waa mid hubitila-aan abuureysa guud ahaanna mar kale waxa ay dab culus ka dhexshida dhinacyadan gudahooda tanina waxay horseed u noqonaysaa isku dhacyada beelahan oo waayihii damba taagna gobolka sowl ay somalilan u qorsheysa mid ka mid ah howlgalladii militari ee ugu xooganaa guud ahaanba cagta lagu marinayo iskuday kasa oo dhinacyadan ay doonayeen mar kale inay kusii joogaan gobolka ayaa mar kale xaaladiisa cerka ku qaraxday hogehii ugu dambeeye naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in garaad jaama garaad cali iyo dhinacyo uu hogaaminayaba ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada laascanood ilaa iyo haddana aan laxal inkhilaafka ka dhex jira ciidamada iyo dhinacyadii kale ee hogaanka u ah uwanto gobolka sool oo ay sheegeen inuu qayb uu ka ah dhinacyadii dagaalka geliyey somalilan deegaanka sababihiisa looga saaray mar kalena doonaya inuu puntland gacanta u geliyo gobolkaasi tani waa mid ay ku tilmaameen sharqool culus oo loo dhigay ciidamadii dagaalka ku nafwaayey dhinacyadii kale ee dhaqaalaha dheeraadka ku bixiyey maadaaba maamulka puntland uu ahaa mid ka mida qorshayaashiisa ugu muhiimsan inuu gobolka sool u si toosa iyaga u hoos tago tallaabooyinka dhinacyadan mar kale carada culus ku abuurana waxaa uga sii daray markuuse cidani uu magacaabay gudoomiyaha gobolada sool iyo sidoo kale cayn taas oo ka dhigan inay si toosa u xukumaysa deegaanadan wax khaatuma layiraan uusan ka jirin garaad jaame garaad cali oo qeyb ka aha dhinacyada dhaqanka ugu sarreeya huwanta deegaankaasi waayihii dambe dagaalka ka waday ayaa mar kale waxaa ku gadaaman xaalado adag iyo su-aalo badan oo dul saaran tanina waxay qayb ka tahay kala shakiga xooggan ee beelahan soo dhexgalay mar kalena sabab noqon kara inay si adag ugu kala milmaan somalilan iyo buntlan si horeba u dhacday markaana usoo egna dhanka qaranka saddex fursadood ayaa somalilan ugu jirta in uu yaraado qarashaadkii iyo howlgalkai milatari ee kaga bixi lahaa gobolkaas maadaama beelahan aya ka u jira khilaaf xooggan oo dhexdooda ah inay dib usoo noqdaan beelaha somalilan matalaadda ku lahaa taasina ay meesha ka saari doonto iskuday kasta oo puntland ay ku doonaysa gobolkaas inay gacanta ku dhigto oo horey kacdoonka shacabka mas-uul oga heyd maadaaba howlgalkii militari e horey dagaalladii kaga dhaca tugaraq si adag lagu jabiye duleedka garowa oo yoo cadanan la gaaray waa qodobka saddexaadeh inay soomalilan si degdega mar kale ay dub ugu hanan karta dhammaanba goobaha talisyada iyo fadhiyada aisaga soo baxeen ciidamadooda tilaabo degdegana ay ka qaada abaabulkaso dhinacyada sameeyo taasoo horseed u noqon karta in nabadii iyo noloshii deegaanka ka jirta bulshada mar kale dib laogu soo celiyo si guud ahaanba deegaanka looga ciribtiro dhaqdhaqaaqa dhinacyada nabadiidka ee muddada waday qorshayaasha sidaadag kaga soo horjeeday somalilan maadaama howlgalkii ugu adkay ee militari deegaanka loo qorsheeyey guulaha qaranka gaarana ay qayb ka tahay in laascanood xilligan kaabiga lagu hayo oo la bartilmaamaysanayo salligyada muhiimka xogtii ugu dambaysa la xiriirta garaajaama garaad cali safarkiisii kuwa janaa laascanood ee laga hor istaagay ayaa dooda badani dul hoganayaan tanina waa inay qayb ka tahay inuu khayaano ku sameeyey dhinacyada uu maamulka gaarka waxa ueg uu asaasayay iqaatumi sc loogu magacdaray meesha ay taasi ka baxday waxaana horgelay sharqoolkii saciidani hadafkiisii ku aadan inuu laascanood uu puntland hoosgeeyo balse aanjadaha somalilan iyo qorshaha qaranka ayaa sidaasi ka baxsan waana in awood malitiri si degdega logu soo celiyo guud ahaanba gobolkaasi inkastoo ay jiraan dhinacyo wada hadal doonaya oo beesha jaamasiyaad ee dhulmahanto u dhashay si toos inay somalilan xilligan xiriira ula sameeyaan haddana tani waxay tahay mid mar kale ay qaranka uu ka fakarayo taa oo sabab noqon karta inay howlgalka militari uu kaga fudud yahay somalilanna ay tigsata dhammaanba talisyadii iyo xarumihii hore e isaga baxday iskudayga militari ee somalilan mar kale ay ku gelaysa gobolka sool ayaa horseed u noqonayo in dib loo hanta guud ahaanba xaduudihii iyo xadki somalilan taas uu qarankau muddo dheer ku culceliyay muhiimadda ay leedahay gaaritaankeeda si kastaba haatee mid ka mid ahaa khilaafyadii ugu xooganaa oo xilligan doodaha ugu waaweyn ay ka dhex taagan tahay ayaa ka jira huwanta gobolka sool gudaheeda tanini oo horseed u noqon karta isku dhacyo xooggan oo dhinacyadan dhex maro lana ogeyn wakhtiga rasmiga ay dhammaan karto si kastaba haatee waxay somalilan mar kale ka baaraandegaysaa guud ahaanba cag marinta kooxahan waxaana qaranka ka soo baxay go'aanno waaweyn kadib saraakiisha ciidamada ugu badnaa markay gaareen saajidaha dagaalka gobolkaas taas oo hoosta ay ka xariiqeen in la wado ilaaliyo nabadda deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba ka hortagga waxaa dhaawacayo wada noolaashaha bulshada reer somalilan dhinacyada ka faa-iideysanaya qaranka xiligan in bulshadiisa cadow laysaga dhigo si gaarana loo tusayo bulshada kala gedisan ee deegaanadaasi sarajidaha dagaalay hoosta laga xariiqa ayaa u muuqda kuwa guulaysan doono qarankan uu hirgeli doono hadafyadiisa guud ahaanba dubuhanashada deegaanada gobolkaasi qaybee dhex shabakada wararka ee dhuux ayaad la socotan bogana youtub haddii aad ku cusubtahay ku biir subskribka saare janaalkeenna ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan helo wararka iyo warbixinada deg dega aynu goorka sabaahintooda halkan aynu ku gudbino markaana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa guud ahaanba ganafka kudhiftay iskudayo xoogan oo beesha majartaen a waayihii dambe ku hortaagneed waxkabedelka dastuurka soomaaliya mas-uul waxaa uga ahaa siciidan iyo dhinacyada siyaasiyiinta u badan taasi oo mar kale horseed u noqotay in albaabada lasoo xidho kadib markii xasan sheekh maxamuud uo xildhibaanada ku amra furista galk wax ka bedelka dastuurka soomaaliya haatanna la meel marinaya dhammaanna loo gudbiyay qodobada loo cuskanaya in wax laga beddelo inta ugu badan maamulada iyuu gacanta ku hayaa marka laga reeba puntland siyaasiyiin xilligan fursad ka dhex arka siciidani oo uu doonaya laba kun labaatan iyo lixda inuu ololo la sameeyo xasan sheekh maxamuud ayaa ka faaidaysanaya fursaddan waxaana la xaqiijiyay guud ahaanba inuu baabi'iyey kaqaybgalkii shirkay dhowaan ka dhici rabay magaalada ee garowe ee caasimadda puntland gugashii ay dhigta puntland taasi waxay sabab u noqotay markii la isku maandhaafa qaabka loo wajahayo iyo xalka waxay puntland u aragto madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana sheegain usan mar kale siciidanay wakiil uga dhigi doonin bulshada soomaaliyeed oo muddo dheer ee u xayirneed arrimaha dinacfinta iyo midda la xiriirta wax kabeddelka dastuurka balse tallaabooyinka isagoo aan ku lahayn matelaad muuqato oo ilaayo hadda rabitaankii suusan hirgelin la meel marin doono sabaabahai u cuskanaya ayaana lagu sheegay inuu sicidani la imaandiida xal iyo xeelad muuqato oo xilligan uu ku wajahayo guud ahaanba dhacdooyinkaasi looga hortago warinta akbaaraadka shabakadda xilligan waanaga intaas beed la mid a khayaar inta dib u kulmi doonana nabadgelyo